garad jaamac garad ismaaciil ducale ayaa shir jireed oo maanta ku qabtay qasiga uu ka degan yahay magaalada laascaanood waxa uu baaq u diray maamulada iyo ku dagaalamaya magaalada gaalka iyo xarunta gobolka mudug isagoo ugu baaqay in loo tiro shacabka iyagoo iyagu ku barakacay hirdanka u dhaxeeya labada maamul ee Puntland iyo Galmudug waxa kale uu garad ku sheegay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida beelaha wada dega magaalada gaalka iyo waakin garad jaamac garad ismaaciil oo ka hadlay arrimahaasi dhammaan shacabweynaha gobolka sool ee magaalada laascaanood haddii dhaqan tahay iyo haddii culimaadiin tahay iyo haddii dhalinyaro iyo haweenba tahay waxaanu maanta bayaanka iigu yahay laba qaybood qaybta koowaad dagaalka ka dhacay ee magaalada gaalkacyo ee ay ku dagaalameen maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland waxaanu leenahay hala joojiyo si shuruudahana ha loo joojiyo dagaal faa'iido ma leh waad ogtihiin dagaal waxa uu yahay laydinkala sheekayn maal waxaan bayaankan u dirayaa salaadiinta labada madaxweyne aqoonyahaniinta iyo kamanidkoodana dagaalkan aad ku baaqdeen haddaad madaxweyneyaasha tihiin ee idinkoo dabri kara ciidamadiinna maanta xabaddu ay ka dullacayso dadka shacabka ahaa ha la joojiyo baa u leenahay ha la joojiyo salaadiintu meelay joogtana waxa weeye arrinka ha ka hadasho dadka ehel culmiga dadka ehel caqligaana waxaan leenahay xabadda ha la joojiyo dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho aada iyo aada baan uga xunnahay waxa gaalkacyo ka socda kal horena wixii ka dhacay waad ogtihiin waxa weeye dagaalka ha la joojiyo ha la joojiyo ha la joojiyo oo ummadda iyo deegaanka iyo dadka loona isteexeeyo intaa waxaa i raaca dhowaan insha allah waxaan u ambabaxaynaa magaalada Dharkeen geeyo halkaasoo waxa weeye laba beelood oo walaalaa oo deegaanka ay dhib hore ku dhex maray salaadiintuna ay ku ballansan tahay waxaan sheegayaa annagu waxaan nahay dhaqan anigoo garaa jaama garaa ismaaciila nabaddu waa muhiim salaadiinta waxaan kula talinayaa nabadda ha laga shaqeeyo colaadi faa'iido ma leh deegaanku waa nabad magaaladu waa nabad ummaddu waa nabad waxa weeye annagu waxaanu ka talinaa dhaqan iyo nabadgelyo siyaasad siyaasiyiin baa iskan nabadeed oo uu diray garaad jaamac garaad ismaaciil ducaale ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shanaad uu galay dagaal u dhexeeyey maamulada Puntland iyo Galmudug kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac iyo barakac mukhtaar cabdi jaamac SBC TV magaalada laascaanood